مدحوينها دولة قبلات كقل مدوب مدني أحمد دعال قل حافي وفتي وهو قامين يو وكم ذي هاي مدني حاشي عربي عيا ساكي سبح نمدي سو قاري دق مدى عابد واقي قبل كوقوي قل قدود وتشيدد السفر كمدحوينها وكو وتشيدد السفر كمدحوينها أي كو هليين وسير روح الدبانة كترسان مامل كقل مدوب وساكي قصوان ببحاي حرونت قبل كي عذادو ayaa u socday heshiisiin beelaha degmada Caabud Waaq ee gobolka Waqooyiga Galgaduud waftigan iyo madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyay hotel Salaama halkaasii oo ay ku sugnayeen shacab weynaha degmada Caabud Waaq iyo dhalinyarada Cuqaashi ugu horeen waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabud Waaq Mahad Cumar Cilmi asaga oo sheegay in uu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftiga la socda waxaanu nahay anagu qolada nasiibkoodu siiyey madaxweynihii uu markii u horreeyay socdaalkiisa uu ku kala bixiyo degmada Caawad waa baan runtii waa nasiib la isdheeryahay nasiibka naga nasiiyey alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaanu leenahay madaxweyne baahida heer degmo ee aan qabno waxay ka bilaabataa ammaan amniga dib u heshiisiin dhammaan beelaha wadataga deegaankan iyo kuwa dariska la loo sameeyo midda saddexaad abaartan baahsan ee saamaysay dad iyo duuyo iyo deegaano in wax laga qabto indhahaagana aad ku aragto waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan bashiir diiriye shariif isagoo u mahad celinayay madaxweynaha iyo waftiga la socday maanta waa farxad weyn taariikhda qora Caawad Waaq nabad baa tiri nabad Caawad Waaq waa ayaan nabaddu xoogaa waxbaa ka liitay anugu waxaan ogahay soomaaliya meesha u nabad badan baa ahaan jirta Caawad Waaq laakiin maanta nabad baa tiri nabaddan ku hormaray horta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka wasiirada xildhibaanada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed reer ka yimid oo hadda meesha fadhiya waxaan leeyahay soo dhawaada soo dhawaada waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay ugaaska beesha sadee ee axmed bare taakoy waxaana hadalkiisa ka mid ahaa iyo soo dhaweynteen oo kale kama yeelin usmaanta ka helay wadaxmay xaafu ka helay kama helin waxay uga heli waayeen xaqiiqa ka hadlaya anu waxay uga heli waayeen beesha sare ictiraaf xumo ay ka haysatay maamulkii hore maxda madaxweynaha maanta idiin yimid wax alla wixii adigu aad u leedihiin nooc kastaba haddii aad tihiin deegaanka galgaduud waqooyi isagoo idin yaqaan miisaankiinna iyo cadaldiinna iyo dadnimadiinna isagoo yaqaan kaalinta aad ka leedihiin inaad ka heshaan uu ballanqaad ma maqlaysaa warhadalkii aad ku wada hadlay saasuu ballanqaad sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada galmudug sheekh ibraahim sheekh xasan guureeye sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka galmudug isagoo u mahad celinaya shacabweynihii ka qayb qaatay soo dhaweynta ay ku yimaadeen degmada Caabud Waaq soo dhaweyntii safarka ay ku yimaadeen degmada Caabud Waaq ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel xaaf isagoo sheegay inuu mashruucyo fara badan uu ku hirgelin doono degmada Caabud Waaq siciida maxamed cartan siciida faallon star tv degmada Caabud Waaq